dugsiyada Nuruddin schools. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Arday waa mar kale iyo casharkeenii geography ee fasalka afraad ee ardayda Nuruddin Secondary Schools. Waxaynu xisadii hore soo dhiganay overpopulation ee waxaan soo dhiganay population growth-ka dhibaatooyinkii ka dhalanayay. Waynu kala qaadnay dalalka developing-ka oo overpopulation aha iyo developed-kii oo iyaguna underpopulation aha. Marka xisadii hore waxaynu sheegnay dalalka developed-ka ayaynu bilownay oo inuu niri isaga waxay noo qoran oo negative effects oo niri negative effectskiisa waxa ugu horeyn doona dawladdu maadaama dadkii dalalka developed-ka dadkoodii yaryaraan u jirin dalashadii iska joojiyeen waxa qasab noqotay inay isku soo haraan dad aad u waaweyn dadna dawladdu oo kale waxay sameynaysaa lacagta iyo daryeelka ugu badan waxay ku spend garaysaa all age groups-ka dadka daaha waaweyn caafimaadkooga iyo daryeelkooga iyo waxa qodob labaad ee soo sheegnay wuxuu ahaa oo ka dhalanayay underpopulation-ka isagana wax soo saarka iyo dalalka developed-ka alaabaha soo saarayaan inuu qaali yahay maadaama shaqaalahoodu uu xaddidan yahay aqoonna ay leeyihiin tiradooduna way yartay aqoon skilled labor-kooduna da aqoonna way leeyihiin deedna maxaa dhacaya alaabtan bay ku darayaan qiimihii mushaharkii iyo wages-ka ay siinayaan shaqada halkaas aynu ka sii wadaynaa qodobka saddexaad waa maxay wuxuu noqon doonaa underutilization of natural of resources khayraadkii dabiiciga ah aad loo isticmaali karin maadaama dadkii ay yaryihiin oo badanka resources-ka waxa isticmaalaya dadka maadaama dadka yaryihiin resources-ka cid isticmaashaa ma jirto oo ereyga underpopulation ba waxa weeyaan dadkiibaa yar deedna kama faa'iideyn karaan natural resources-kii laakiin overpopulation wuxuu ahaa when the people are more than their resources can support markay dadku ka bataan intuu support garayn lahaa khayraadkii dabiiciga marka underutilization of resources iyadoo aan la isticmaalayn khayraadkii dabiiciga ah such as agriculture sida beerihii and mineral resources iyo macdanihii waayo since there's shortage of labor maadaama dad badanna aanay jirin shaqaale badanna aanu jirin iyadoo ay wacan tahay space population and most of it being concentrated in urban area khayraadkii dabiiciga ah hadday beer noqoto iyo hadday minerals kale noqoto waxaasoo dhan aad looma isticmaalayo waayo dad badan baan jirin oo miyina dalalkan developed-kii maba lahaba magaalooyinkii baa la isku yimid that's why aanay u lahayn ama beero badan ama xoolo dhaqato badan ama dad macdinta soo qoto oo badan magaalooyinkii baa la isku yimid markaa khayraadkooga aad looma isticmaali karo dalalka developed-ka waxaa ka mid noqon doonoo kale inadequate market suuq la'aan oo dalalka developing-ka iyagu suuq bay leeyihiin oo kale imika ayay suuq ka helaan dalalka developed-ka alaabtooda iyaga suuq yaraan baa ka jirto dadkooguma badna sida dalalka developing-ka ee shiyo kale marka waa qodob kale oo iyaga laftigoogana haysto dad yaraanto ay ugu wacan tahay waa suuq la'aan for goods and service product-yadii iyo waxyaalaha soo saarayaan iyo adeegyadoodii suuq uma hayaan iyagu deedna waa inay suuq kale uga helaan ama dalalka ee shiye dadku ay ku badan yihiin due to small population waxa suuq yaraanta ugu wacan dadkii iska joojiyeen oo yaraaday waxaa kaloo ka mid noqon doonaa under development and low living standard in rural area dalalkan developed-ka miyiyadoodu aad bay dib ugu dhacsayeen miyi male waa laga soo wareegay badanka xilliyadii warshaduhu markay dhaceen dadkani magaalooyinkii soo wada wareegeen iyagu deedna that's why aanay dalalka developed-ka miyigu uga badnayn marka waa dhibaato labaad oo iyaduna dhibaato kaloo haysato under development and low living standard rural waa dib u dhac iyo tayadii nolosha oo aad u liidata miyiga in rural area miyiyada waayo since a large percentage of people live in urban area maadaama dadka iyo intii ugu badnaydba ay isugu yimaadeen magaalooyinka markaa dhibaato kale iyaduna haysata oo ah miyi la'aan maadaama aanay miyiba dadkaasi lahayn inay magaalooyinka iskugu wada yimaadeen markay miyiga iskugu wada yimaadeen maxaa ka dhalatay traffic congestion and atmospheric and noise pollution in magaalooyinkoogii saxmad iyo diiqowgii uu ka dhasho oo dalalka developed-ka imika waxaa magaalooyinkoogu waa meelaha ugu badan ee adduunyada pollution-ku ka dhasho waayo dadka miyiga markay ka soo wada guureen magaalooyinka isku wada yimaadeen qof walba gaari buu leeyahay
intaas soo warshadood baa jirta deedna maxaa dhacaya waxaa dhacaya in the traffic congestion oo saxmadii gaadiidka iyo kuwaas waa dhutul ay ka dhalan doonaan atmospheric and noise pollution ama hawadii in diiqowgi ku dhaco ama sawaxankii iyo noocii kale pollution ka qaylada ka dhalanayay magaalooyinka dalalka developedka maxaa taa sababaya iyadoo ugu wacantahay due to continuous expansion of town kororka ay kordhayaan magaalooyinkoogu maadaamay dadku isku wada yimaadeen magaalooyinkoo laga yimid from rural to urban uu dhacay waxaa kaloo ka mid a reduced food production cuntadii iyo beerihiibaa kuwii ayaa yaraan doona waayo demihii male dadeedna mustaqbalka waxay dhici doonta inay waayaan meelo ay beertaan dadna maadaama beeruhuna nolosha iyo cuntadii tahay waxaa dhacaya lowering ee food production as town is expand maadaama magaalooyinku ay ku fidaan oo ay ku wareegsan yihiin miyadii iyo meelihii la beeran lahay oo dhan magaalooyinka maadaama expansion ay sameeyeen ay waaweynaadeen waxay xitaa saarangareeyeen oy gaadheen meelihii la beeran lahaa ee miyadii dabadeedna daadsu ayaanu miyina u jirin magaaladiina ay u weynaatay mustaqbalka meel ay beertaan aan u jirayn iyo wax-soosaarkooguna uu hoos u dhici doono halkaa waxay noogu dhammaaday negative effectska under populationka uu ku yeelanayo population growthku dalalka developedka waa dalalka developedka haddaad maqashidna waa dalalka under populationka uu ka dhacayo ee iyagu iska yareeyey dhashi developin haddaad maqashidna waa kuwa iyagu dib u dhacsan marka iyaga over population baa ku dhacayo dadka maxaa ku xigaya waxaynu dhiganaynaa halkaa ku xigaya waxa la yidhaha demographic population trend ama demographic transition model haddaad maqashidna waa isagu waa isku mid oo erega demographic bini aadamku waxay soo mareen marka laga eegayo xagga dhalashada iyo dhimashada xilliyo kala duwan iyo stages kala duwan xilliyada qaar bay dhalashada iyo dhimashaduba sarreeyeen xilliyada qaar bay dhalashadii ay sarreysay laakiin dhimashadu ay hoos u dhacdaa xilliyada qaar bay labaduba hoos u dhacaan xilliyada qaar bay labaduba isku dhawaadaan kuwaasaa la dhaha marka adduunyaduna way soo martay demographigan stageska adduunyaduna way soo martay dadka adduunyadu dal walbana wuu maraa oo somaliland laftigeedu way mari doontaa demographic transitionka xilli labaduba ay badnaayeen waynu soo marnay xilli baynu iminka ku jirnaa dhalashadu ay badantahay laakiin dhimashadu ay yartay haddana xilli kalea la geli doonaa hadduu la yidhaahayo dhalashaduna ay yaraan doonto dhimashaduna ay sii yaraan doonto xilli afraad marka mustaqbalka iyo la horumaro labaduba ay hoos u dhici doonaan kaasaa la yidhaha adduunyaduna way soo martay dal gaarina wuu maraya marka waa maxay demographic population trend erega population ee demographic transitionku refers wuxuu taagay to the historical change waa isbeddelka taariikhiga ee ku dhacay in birth and death dhalashadii iyo dhimashada reidkooga iyagoo ka yimid xilli from high ay labaduba sarreeyeen ay yimaadeen iminkoo labaduba ay hooseeyaan waa adduunyada marka laga hadlayo xilliyada qaar baa adduunyada soo martay labaduba ay aada u sarreeyeen dhalashadii iyo dhimashadii waa xilliyadii brindestria revolutionka ka horreysay aadna waa loo dhalanayo dawa may jirin aadna waa loo dhimanayo aadna waa loo dhimanayay oo dawo iyo shelter iyo hoy iyo xaas may jirin aadna waa loo dhalanayo dadku waxay doonayaan si ay usamagdhabaan oo compensate ay u sameeyaan dhimashada inay aada u dhalaan imikaa la yimid dabadeedna to low waxaa la yimid markaa xilli from high xilli ay sarreysay oo xilligaa hore waa adduunyada to low xilli ay hoosaysaa la yimid oo imikaa which cause taasoo sababay population increase inay dadka kordhaan marka ereyga demographic transitionku wuxuu taagay historical changeka waa isbeddelka taariikhiga ee ku dhacaya dhalashadii iyo dhimashadii adduunyada marka laga hadlayo waxaa laga yimid xilli labaduba ay sarreeyeen from high labaduba ay ahaayeen dhalashadiina ay sarreysay dhimashaduna ay sarreysay deedna imikaa la yimid iyo xilliyadana labadiiba ay hooseeyaan taasoo sababaysa population increase in dadka adduunyadu ay kordhaan ama waxaad odhan kartaaba waa various positive or negative change waa isbedeladaa kala duwan ee negative iyo positive labadiiba leh positive iyo negative changeska ee transitionka which kuwaasoo take place ka dhacaya in the population of a given society dad bulsho meel gaaro ku nool buu ku dhici karaa ama bulsho dal gaaro ku nool ama bulshada adduunyada iyo saameyntooda korodhkan iyo dhalashadan iyo dhimashadani waa halka hadhowtoole population growthku ka iman doono iyo population changeku dabadeedna waxaa la dhiganayaa kan wax kale maaha waa various positive or negative change waa kala duwanaanshaha dhalashada iyo dhimashada ee ku dhacaysa dad meel gaaro ku nool ama
dal dadkiisa ku dhacayso ama dadka adduunyadaba ku dhacday de taas ma saameyn doontaa impact on social and economic labadaba way saameynaysaa oo hadhow toola dhaqaalihii way saameynayaan hadday bataan dadkii dhaqaalihii isagu noqonaya hadduu yaraadan isagu noqonaya marka waa dadka waxa saameynta ku yeelan doona dhaqaalo haddaba demographicgani stageskan wuxuu leeyahay chart chartiskan xagga dambena inu ka arki doonaa waxay noo sharaxi doonaa demographic transition theory-ga wax la yidhahdee laakiin chartiskan muxuu ina tusinayaa wuxuu ina tusinayaa wuxuu ka kooban yahay chartiskan wax kale maaha waa charti na tusinaya statiskii dhalashada iyo dhimashadu lasoo maray ama adduunyada ama dal gaara uu marayo iyo saameynta hadhow dowladda ay ku yeelan doonaan kor dalkiis dadku say noqon doonaan may kordhayaan marka dhalashada iyo dhimashadu sa ay noqdaan dadkii siday noqonayaan korarkoogii marka laga eegayo marka badanka halkan verticalkaa halkan xaggan verticalkaa waxaa dhici doona iyada maxaa laynagu tusay liidkaa verticalka waxaa laynagu tusayaa vertical axis-ka waxaa laynagu tusayaa dhalashadii iyo dhimashadii bertosan kunkii qofba intee ka dhimanaysa ama u dhalanaysa marka dhinacan wuxuu na tusinayaa waxa weeyaan best and death rate bertosan waa best rate and death rate bertosan kunkii qof inteeba ka dhimanaysa ama intee kusoo biiraysa halkan laakiin muxuu ina tusinaya waa timekii waa waktigii oo marka saynu dhinacaan u kacno waa marka saynu ka imanno xilligii hore ee pre-industrial revolutionka ayaa laga imanayaa maxaa la imanayaa modern imikaa xilliganaynu joogno marka waa inaad kala taqaanaa xagganna waxayna tusinaysaa kunkii qofba waa dhalashadii iyo dhimashadiiyo intee ka dhimanaysa ama kusoo biiraysa halkanna muxuuna tusinaya waa timekii oo waa xilligii hore xilligii dhexe xilliyadii dambaysay iyo xilligan iminka aynu ku jirno way haddaba waa timekii marka xagganiyo marka markaad kan aragtid waa adduunyadu ama dal waqtiyadaa kala duwan usoo maraya xilligii hore xilliyadii dhexdhexaadkii xilliyadan horumarayo waa sidaa halkanna waa kunkiiba intee ka dhimanaya ama way waxaynu uga horreysayna haddaba afar stage baa loo qeybiyaayo adduunyaduna ay soo martay dal walbana uu mari doonaa afar stage oo kala duwan four stages ayaa la soo marayaa adduunyaduna way soo martay dal walbana uu maraa dad walbana way maraan afartaa stage four different stages weeyaan afartan stage afartaa stage ama four different faces ayaa demographicgan uu ka kooban yahay maxay kala yihiin stagekan ugu horeeya waa stagekan waxaa lagu jira xilliyadii ka horreysay pre-industrial revolution kacaanka warshadaha xilliyadaa maxaa dhacayay xilliyada waxaa dhacayay in aadna loo dhalanayay aadna loo dhimanayay marka stage one waa face one oo waa pre-industrial revolutionkii waa xilligaa xilligan maxaa dhacayay aadna waa loo dhalanayay aadna waa loo dhimanayay marka labadan line ee linekaa cas iyo linekan kale ee bluegii labadaa line waxayna tusinayaan dhalashada iyo dhimashadu xilligaa siday ahayd kunkii qofba xilligaa duway sarreyso dhowr iyo soddon qofbaa ka dhimanayay ama kusoo biirayay marka labaduba daatway ay aada xilliyada ugu sarreysay marka xilligan oo kale dhalashadiina aad bay u sarreysay dhimashaduna aad bay u sarreysay waa xilligii ka horreeyay kacaankii warshadaha maxaynu isku hoos marnay fluctuation baa jiro marna dhalashadaa laga yaabaa inay ka sarreysaba dhimashada marna dhimashadaa laga yaabaa inay ka sarreysaba laakiin labaduba way sarreeyeen that's why labadu marba mid marka xilligan oo kale dhigtoole markay nu eegno population change-ka stationary buu noqon doona arka laakiin waa ina taqaanaa stageka koowaad waa stagekaa ka horreeyay pre-industrial revolution waa xilligaa aadka loo dhalanayay aadkana loo dhimanayay dabeednimanka way yarta cid adduunyada ku jirta xilligaa ma jirto laakiin waxaa lagu jiray xilligii ka horreeyay kacaankii warshadaha way stagekan labaad maxaa dhacaya stage two ama face two stagekan labaad ama face two-ga waa goorma waa xilliyadii industrial revolution ku soo baxay kacaankii warshadaha maxaa dhacaya xilligaa dawooyin badan baa lasoo saaray hoy baa la samaystay shelteries dadka way ilbaxeen waxbaa la samaystay dena that's why dhimashada ay u yaraatay laakiin dhalashadu way sii wadan sideediiba usii sarraynaysaa marka liidkaa bluega dhimashadu it started to fall down wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco dhimashadii maxaa sababay in dhimashadu ay stagekan labaad hoos u dhacdo waxaa sababayaa waxaa la soo saaray dawooyin hoy
oo dadku hadday bahal cunayeen ama roobku dilay demmu dilayn xilligaas subaxdii marka Yurub oo kale iyo dalalka developerki state-kan waxay ku jireen markii kacaanka warshadaha laakiin dalalka developing ee Africa iyo Latin America iyo Asia iyo imikay ku jireen state-ka marka dhalashadii maxay dhimashadii maxay bilowday xilligan dawayinkii iyo la soo saaray warshadii wixii waxay bilowday inay hoos u dhacday marka dhimashadii hoos u soo dhacday laakiin dhalashadii iyadu sideediba u sii sarreynaysaa waa state-ka labaad marka waxaan taqaanaa state-togo waa xilliyada ugu badan ee dadkiisu ay kordhaan state-to hadduu dalkaas ku jiro korad baa ka jira oo xilliga population waxa la yiraahdaa explosion erayga hadaan maqashid population population explosion xilliga state ka sala raada state 2 maxaa loo yiri population explosion waa state ka dadkii aad bay kordhiyaano dhimashadiina waa tan hoos u dhacday dhalashadiina way sareysaa marka dalalka ku jira imika state kan ee Africa iyo Latin America iyo dadkooda aad bay kordhaan laakiin dalalka developerka xilliyada ku jiraan waa xilliyada kacaanka warshaduhu soo baxay ee dawooyinka iyo hoyga iyo waxa ay soo saareen marka that's why there's a great difference or large difference between the best rate and death rate dalashada iyo dhimashada farq aad u dhaxay jira then that's why population ku increase u dhacayo waa state 2 ga state 3 ga state 3 gu wuxuu noqon doonaa isaguna waa state 3 aado aan isaga leftigiisu kan oo kale waxa maxaa loo yiri transitional dadka waxay ka soo wareegeen xilliga ay iska deed dhalashada iyo dhimashada baa u sareeyeen deedena waa transition waxay ka soo wareegayaan from pre-industrial to industrial balare kan leftigiisa waa station ay wax noqon doona kanina in transitional curve phase 3 iyo dadku waxay ka wareegayaan imika xilliga ay dhalashada leftigeedu aad u sareysay deedena iyaga yareynaya dhalashada imika wadawooyin iyo marka soo leelbaxo oo dalkaas xagga warshadaha iyo waxa uu ka hormaro baahidii dadka yaraanaysa loo qabay oo warshadu ayaa qabanaya shaqadii dadka deedena iyada leftigeedu waa phase 3 maxaa bilaabmaya phase 3 gana phase 3 gana waxa bilaabmaya dalasha dhimashada horta iyadu sidii bay u siiyo dalku u siil baxaya dawooyin sidii ka kuu hore ka casrisan iyo qalab ka casrisan waxa sala soo saaraya then that's why dhimashada u sii yaraanayso ee dalka imka developerka ay da dhimashadu ay ugu yartay aan marka laga yimaado deemika xanuunadan iyo casharadan Ilaahay ay socdo marka laga yimaado iyaga isbidayay inay dhimashada marka waa death rate-ki weeyaanayn lead-kani u sii yaraanaya waa phase 3 uu sii yaraaday oo dalku sii horumarayaayo warshadihiiba ayaa dawooyin cusub iyo waxyaalo badan baa la soo saaray laakiin dhalashadii maxaa ku dhacaya dhalashadiina waxa bilaabaysaa in iyaduna ay dadku iska yareeyaan oo iyagaa looma baahnin dad badan oo shaqadii dadku ay noo qaban lahayeen warshadaha noo qabanaya dabadeedna that's why ay iskaga yareeyeen marka maxaa bilaabmay imika in ay dhalashada leftigeedina ay hoos u soo bilaabantay inay u dhacdo stage 4-ka waa marka isaga leftigiisu waa phase 4 oo xilliga warshadaha oo waa xilliga imika dalal badan oo warshadii ku jiro stage kan dalalka imika developerka Mareykanka iyo Sweden iyo qaybo badan maxaa ka jira waa warshadii baa la yiraahdaa development maxaa dhacaya dadna waxa dhacaya in dhimashadiina ay sii yaraatay oo ay aad u sii yaraatay dhimashadiina aad bay u sii yaraatay dhalashadiina iyaga iska joojiyo iyada leftigeedina aad bay xilliyada qaar baa wax dhacayba inay xitaa dhalashadu ka hooseysa ba dhimashada oo cidiba ay dhalan weydo laakiin de qof ama ay dad yar dhintaan laakiin dhalashada total ay joojiyeen marka fartay stage ee dhalashada iyo dhimashadu ay marba si noqonayaan mar labaduba ay sareeyeen mar dhalashadii ay bilaabayso inay sareeyso xilliga warshadaha dhimashaduna ay hooseynayso mar waa fartay stage maxaa dhacaya een hadaba leadkaas waa dhalashadii hadaba population change-ku ama total population-ku say noqonayaan labada leed hore waxay nuujinayaan dhalashadii iyo dhimashadii laakiin leadkan waxa nuujinaya population-ku sidoo noqonaya stage-ka koowaad ee ay nidu waa pre-industrial revolution-ki waa stationary maadaama labaduba sareeyaan dadkii aadna uma badan dadkii dhalashadiina way sareysay dhimashadiina way sareysay dadna stationary ama maba kordhiyaan ama wax badan kuma kordhiyaan that's why leadku aanu korad badan u jirin stationary u yahay laakiin phase 2 gi oo nidu waa xilligi dalalka developed-kiina waxay ku jireen warshadaha
dalalka developing-kina imikay ku jiraan stage-ka oo dhalashadooda ka badan dhimashada maxaa la filayaa stage-ka arday waxa la filayaa in population-ku kor u kaco that's why dadka ay aad kor ugu kaceen stage 2-ga aan marka xilliyada dadku ay aad u bataan wax ligay waa markay lagu jiray stage 2 stage 3 laftigeysa dadkii walida waxa ka badan dhalashada dhimashada laakiin sidoo horo kale uma sii sareynayo aan stage 4 ka maxaa bilaabmi doona waxa bilaabmaya inuu isaguna labaduba ay simayeen oo dhalashadina oo ka niri uu hooseeyaa dhimashadina oo hooseysa marka arday hadda lagu diyo imisa stage by stationary waa laba maxay kala duwan stage 1 waa stage high stationary dhalashadina way sareysay dhimashadina way sareysay that's why dadkii koritaan badan aan sameeyeen stage 4 na waa stationary laakiin waa low labadaba hooseeyaano isaga laftigiisa waa hadii lagu dhaa stage ka bay dadku aad u badanayaan waa stage 2 hadda lagu dhaa dalka developing ee Soomaaliland ay ka mid tahay stage keenu ku jirna waa stage 2 iyo dhalashadii baa ka badan dhimashadii halkaas inuu ku joojin xisadan xisad xigta iyo 10 cusub insha Allah wasalaamu calaykum